Ololaha nadaafadeed ayaa ahaa mid lagu qurxinayay bilicda degmada, waxaana muddooyinkan dambe maamulka degmada Kaaraan ay wadeen olole lagu hagaajinayo wadooyinka degmadaasi. Suldaano Axmed Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan ayaa sheegtay in haweenka degmada Kaaraan ay diyaar u yihiin hagaajinta deegaankooda. Marka waxaa leeyahay cawada oo ciid ah 6 saac, haweenka degmada Kaaraan waa iska arkaysiin oo nadaafada diyaar u ah. Marka waxaa waaye yaa wax ilaahayse ilaala ka dhan. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa ugu digay shacabka iyo ganacsatada deegaanka in wadooyinka aan lagu shubi karin wax qashin ah. Dhibaato badan lagu hayo dadka qashinka soo qaado 17 degmo, qaasatan soo raraayo gaari dameerada ku soo raraayo mootooyinka. Waxaan leenahay caawa kadib ma ogolaan doono ciddii lagu soo xadgudubtana sharciga waafaji doona haddii leedahay. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Baarqab ayaa ku ammaantay maamulka degmada Kaaraan iyo shacabka degan deegaankaasi sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay nadiifsadaan deegaankooda. Waxaa marka aan uga mahad celinaynaa dardargelinta gudoomiyaha degmada ilaa markuu uu qabtay ahaad iyo maantay inta ka dhexayso weli ma arkin maalin ay nasanayaan. Dhinaca kalena maamulka degmada Kaaraan ayaa deeq dhar ah oo u qeybiyay caruurta barakacayaasha ee ku nool degmada Kaaraan. Deeqdaas oo iska soo ururiyeen ardayda Soomaalida ee joogta dalka Turkiga. Raxmi Xuseen Cosoble oo wakiil u ahayd ardayda ayaa ugu mahad celisay maamulka degmada Kaaraan sidii ula shaqeeyeen. Cid baanta lacag anaga oo siisay oo hay-adaha ma jirto. Waxa anaga yacni jeebkeena ka dhiibnay iyo waxa anaga yacni isku garanay ayaa maanta intaan isu gaarsiisay. Runtii waa jecelnahay annagoo intaan ka badan 500 oo dhaliyo ciyaal ah inaan maanta wax siino waa jecelnahay. Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Baarqab waxay ugu mahad celiyeen ardayda deeqdaani dharkaas soo dhiibeen kuwaasoo ugu talagalay in caruurta ay ku ciidaan. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay horumarkii dheeraada siiyo, ajir iyo xasanaadna uu ka siiyo dadaalka dheeraadka ee u sameeyaan walaalaha muslimiinta ah iyo ilmaha yaryarka caruurta ah ee caawa farxad geliyeen, annaga dhammayna farxad geliyeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxay tusaale u noqonayaan qiimka ummadda Soomaaliyeed iyo macnaha Soomaalinimada ay leedahay inay waddankooda yimaadaan, qaar diyaarada soo raacaan, inay la ciidaan kuwa ugu mudan wax lala ciido oo ah kuwa masaakiina. Aamin Xaaj Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.